اسكولاتك يونيتي يوليس او كويا لحرادة قحوتيغ دقحلي وحا يكمي ديهن لح اسكول لها او هوي او نقضي قويسيس كر اضافة يا لابا كون اي تدوب بغل كواس او وقت اي روبابك ميهيغان كها اي سعودين اي قري هودو اوغو غلين دادات كسور رقمدي تاس او كو قصبت اينا يمعين بدان اسكول لده اوغو دو لكن مدبل يو برا او اي قويسيس كان احد دقنايا اسكول لده اي اتدبات كان هيا ديوان هاي سيار يو واحد عريمها قحوتيغ دي ارس اي كور جيليان اينا يبنيان قدها قوبها وحبرشدا oo muddo fasax ah kadib hadda la qorsheynayo in dib loo furo dhankooda qoysaska guriyeystay iskoolada ayaa ka walaacsan warka ugu imaaday dhanka hay'adaha iyaga oo sheegay in ilaa ay haatan xaafadaha ay ka soo barakeen ay biyo fadhiyaan magacayga hodan maxamed jaalayda بسم الله الرحمن الرحيم أنا واحد دقنا حفدة إلا ما بعد دقنا تدكي بيو كسوق حيوان هاي بي بشكوفة من سوق علي حفدة إلا من دات كسوق علي بان كسوق عرفناي سكورة كان سوق علي أنا لو كسوق دوي ما شاء الله دات في عم بان وسوق دوي معلمين توني سوق دوي سي أنا جا حالة ديد والله أدب أوليد تاء أدب حفدة حالة ديد أوليد تاء بحول بيبي أنا قلت تجاي مع عيشة راشين كي وين قلت تجاي وحكست وين قلت تجاي والله درين كيو أدب أوليد تاء أدب أوليد تاء وحنو درين كربان ودرين أي دباتان ودرين qof gurigiis ka soo qaxay oo guur hadana la yiro meel guur oo haysan waxba haysan cunna haysan hooy haysan masuuliyadii gudumeen waxba haysan walaahi dhibaato aad u daran baan dareemayna hadaanu ba dareemayna oo aan wali nala dhihin deg aan meel u guurna aanan haysan oo la iskuulada wal furaya Cali Isaaq Xuseen 70 sano jir habeen badan ku hooyanayay gudaha fasalada iskuulka Ilaays ee xirada dhagaxley ayaa sheegay in waqtigan aanu garaneynin meel hooy u noqon doonta haddii laga raro iskuulka uu hadda dhex degan yahay annaga hay'ad baan noo imaatay intay noogu yimaadeen waxay dhahdeen ma yoomi aha meeshan iskoolada waa iskoola iskoolahana la furi rabaa waxaa deeleysiin meeshan idin ma degan idin ma noqonay waad ka guureysiin waa aan ka guurnay xageedna geeyneysa inta noo wadaan waxay dhahdeen meelaha sayta meelaha oo taag ahaan ayaan idin geeyneyna meeshina la geeyni lahaa annaga guri noogama horeeyo wax saad ee noogama horeeyo waa busqul male ilaah kuma cadaabaatay waxa way duruf aad weyn ma meesha yaal waxay dhana meesha sa tagaysiin anaga hada meesha meel aan tagna ma naqaano ila guri noo ma yaalo dhibaatada kanaca waatan masaskii waa kuwan meel oo magaciisa male hooyo malaha dadkan oo u badan caruur waayeel iyo haween ayaa ka sukow inaynan ogeyn halka rasmiga ah ee ay degi doonaan waxa dhinaca kale ay wajahayaan duruufo qalafsan oo dhanka nolosha ah oo xilligii roobabka ayay biyuhu kala tageen adeegyo badan oo noloshooda muhiim u ahaa magacaygu waa Nuuney Maxamed Xasan Ibraahin ay labanaan degneena biyaha naga soo kaxay guryahaana dharkii biyaha naga qaad joodariyan ku jifni biyaha naga qaad guryahaana dhan way dumeen meel aan laabanayna aqaanama la iskuulkana joogna iskuulkina ka baxana leeyahay meel aan tag karnana ognahayna ma jirta wax aan haysana maanta Ilaahay subxaanahu wa ta'aala soo ma jirta marka anaka ay labanaan degneen gur ma haysana alaab ma haysana wax aan haysan dhan raba naga qaad biyaha naga qaad haddana iskuulka xana leeynaa guura hadaan guureyna dhan mal aan ku laabanayna hadan ognahayna ma jirta hay'ad aan ka codsanayna inay gargaar weynaan na siyaan oo gacan qabad ay na siyaan magay waa Duufa Cali Axmed al dhaha ee labanaan ka soo qaxnay biyihii aan ka soo qaxnay idaadad fara badan biyihii oo masas badan ku jiro qaniinyo badan ay leeyihiin ayaan ka soo qaxnay iskuul meelna oo iskuul Ilyaas aan u soo qaxnay iskuulkiina waxaan la yiri ka guura meel aan ku guureyn ma aqaan meel aan guureyn ma aqaan meel hooyan haysanana ma lahan kaneecadan oo dheer xoolo waxaan ka qabay rido ridina daadka ayaa qaaday dahaba qoole cabdi gudoomisada xerada qaxootiga dhagaxley ayaa xaqiijisay in qoysaskan ku sugan gudaha xarumaha waxbarashada loo sheegay inay faaruujiyaan iyadoo intaasi ku dartay in aanay jirin cid ilaa ay haatan u istaagtay caawinta dadka loo sheegay inay ka baxaan iskuulada ay dhex degan yihiin haa waa loo tagay dadkaas UNCR baa u tagtay waxaa la yiri iyo DRS waxaa la dhahay ka baxa iskuulka maadaama oo iskuulka hadda markii bishan ay dhamaato la furayo waxaa la dhahay iskuulka ka baxa meel kore oo K6 korkeeda ah oo banaan ah ayaa waxaa la yiri halkaas aad oo meeshaas dega dadkaas wax meesha loo dhigay oo maanta Ilaahay abuurtay ma jiro meel cidlo ah oo engegan baa la dhahay ku guura amarka la dul dhigay qoysaskan ee ku aadan inay ka baxaan dugsiyada ay dhex degan yihiin ayaa ku soo aadaya iyadoo bisha Janaayo ee sanadka cusub lagu wada in dib loo fura guud ahaan iskuulada xiriyaha dhadhaab oo hadda xiran laakiin dahab qoole
ayaa marka la sheegaysa in aynan sax ahayn in qoysaskan tabarta daran kaliya lagu wargeliyo inay ka baxaan gudaha iskuulada iyadoo aanay u helin wax taakulo ah. Waxaa la yiri iska guura, iska guura, haddii qof bini'aadan kuma bixi karo waxaa loo baahan yahay qofka meeshan maadaama biyo ay ku galeen inay ku noqdaan dan uguma jirto, laakiin meesha hadda ay u guurahayaan oo hay-addu ay tiraha loo guuro waxaa rabaa dadkii hooyo in la siiyo tubooyin in loo suro, in musqula loo sameeyo, meel cidla ah oo hayjad oo cidla ah oo qaxootiga dushiisa ah oo ilmihiiba habeenkii hadday bannaan ilaa ku daasadaan waraabi uu ka qaadanaya dadka iska aada in la dhaho. Wallaahi waa arrin aad iyo aad annaga noo kurbaysay oo aanan ka seexanay habeenadan. Aadan Cabdi Cabdulaahi, xiriyaha Dhadhaab. Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab code number ka xidig 1-1 4 gees.